مدن الجدومية سيد عادل سعطو دلك وحو كسو بحي دورشو كسو قبل قبودين مدكبلا سيدة سوان بلود تاسو اي حرير ايسي اس امن درب بدن او قدران تاي كلا ارفت دوانان تا سياسة داد اي حوغة سياسة دلك حد با سيان اصو بسو حكومة تيره اسونا ديلي تران وحا لغم مارمان نقطي ina waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameeyo qaybaha kala duwan ee siyaasiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qanino intii suura gala sida darteed mudane gudoomay waxaan si xushmad iyo qadarin leh ka hadlaynaa in horkeenida golaha shacabka xukuumada iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26ka luulyo kuna eg afarta agosto iga gudoon salaam qadarin leh mudane xamse abdi barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ama santii